madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday ee galmudug axmed qorqor waxa uu galmudug ka dhigay bari laba degaan ah waxana kala xiran dhamaan degmooyinka gobolka galgaduud iyo qabiilada kala deegaansan culada jira oo weyn usmaane kuma wadaan beelaha saleeban dadubley marreexaan kuwaas oo culada ay kala dhaxayso beesha caasimada degan saleeban iyo marreexaan isma gudbaan oo waa kala maatan waxana tiro dhowr jeer ah ay ku dagaalameen deegaano u dhaxaya magaalooyinka cadaado iyo cabud ah ee gobolka galgaduud meesha dadka degmada xiraale waxay dagaal kula jiraan milishiya turdoon ah oo ka soo jeeda magaalada cabud waaq ee waqooyiga galgaduud deegaanka laandheer oo ku yaalla wadada dheer ee xidhiidhsa magaalooyinka cabud waaq iyo xiraale waxaa shalay ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa uguna khasaaraha badnaa inta la xasuusto ee ka dhaca gobolka galgaduud marka laga hadlayo dagaal beeleed dagaal waabarkii maalintii sabtiga bilowday ayaa soo gaaray gabaldhici kaas oo ay ku dhinteen inta la xaqiijiyey 63 qof iyo dhaawaca 95 kale kuwaas oo dhinacyadii dagaalamayay laga kala geeyey magaalooyinka cabud waaq iyo xiraale oo dhinacyada dagaalamaya ay kasoo kala jeedaan gaadiidka dagaalka oo dhinacyadu adeegsanayeen ayaa sii kordhiyey khasaaraha dagaalka oo xitaa gaaray in sargaal booliis ah oo ibahaan kasoo jeeda cabud waaq uu ku geeriyoodo galmudug guud ahaan beeluhu waa kuwo kala maata maamulkuna ma lahan qorshe ay uga hortagayaan maleeshiyaadka isdilaya kuwaas oo aan aqligooda kala celin qorqor waqtigu hadda uu ka dhammaaday hurinta coladaha beelaha waa qayb ka mid a qorshihiisa waxa uuna u arkaa nafis sii socoshada dagaalada beelaha si uu xukunka usii joogo maadaama waqtigiisii dastuuriga ahaa uu dhammaaday waxmatarayaal liita oo ka tirsan maamulkiisa ayaa u qaabilsan abuuridda xaaladaha dagaal ee gobolka waxaana hadda socda qorshe ka weyn ka la dhex dhigay beelaha dir iyo mareexaan waxaana tilaabada xigta ee tan ay noqon doontaa mid la dhex dhigo beesha caasimadda dhexdeeda oo haddii aan hadda laga hortegin reebi doonta mahadho saameyn xun ku yeelan doonta beesha ceer waxaana ku faahfaahin doonaa tabinteeda kale ee soo socota hadduu alla idmo